عادي شعب صغير شعب كنت بالكلية شعب جوبا ولا سيت اللي يسمونه العراق الربيع تاريخها الحمد لله كانت هاي قبلها سميتها ما هو الصفات كده عليها وخلت الوقع عيدو كان ياخد منه الخلط ما هي قبلها سميت كده سماهي وادي كان عليه تجاتي ولو بيجين دوب تعرف تكيد الحسون اللي نجي بكيه الحسوني بابيني مركع ولاد وحلمة تريسون أنا وصلت لحينا سوت نجيبه أما أنا وصلت ضدك اليوم اليوم شعب كده وضد قاعد يسمع وضد بعض بعضهم وضد أبار تعالي وضد أحمر شارع يصير وين إنه تدل حتى هو مرت عليه ما أنت كلية ما عاد ما يدار حتى تنسي يا رام طلعوا وأربعين نجا نشر عليه إنه عاد ما كان سوسو جاري إنه كل يوم حتي أيام waxaad arkaysteen wareysigaasi uu madaxweynuhu bixiyey wareysiga uu madaxweynuhu bixiyey wuxuu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan qaabka uu shirkan wada hadalka qowmiyadaha ah ay tahay wuxuu sheegay in qowmiyadaha oo dhan Itoobiya oo dhan loo baahan yahay maanta in ay walaaloodaan dhibaatada laga saaro culayska madaxweynaha meesha uu culayska saaray waxaad wuxuu tilmaamay waa kugu salaamayaa shukriilaysay wuxuu tilmaamay ardayda jaamacadaha dhigtay Soomaalida ah ee ka dhigta ama kililka xabashida ama kililka oromada ama meelaha kalaba dhibaatooyinka deegaanada ka dhacaya sanadadeena soo dhaafnay dhibaatooyin fara badan bay ahaayeen waxayna aada u saameeyeen ardayda inay ku noolaadaan xabsi waxbarashadoodu in ay caqabad ku noqoto oo ay mataqaanaa oo ay waxbarashada si fiican u wadan kari waayaan marka si loo soo afjaro nacaybka mataqaanaa qowmiyadaha u dhexeeya ardayda dhexdooda in madaxweynuhu wuxuu yiri waxaan culays ka saarayaa in sidii ay ugu noolaan lahaayeen la taqaanaa si nabad ah in meel walba arday Soomaali ay dhigato maamulkooda gacanta isu saaro la ilaaliyo deegaanka Soomaalidana uu damaanad qaado in la ilaaliyo mataqaanaa amnigooda wuxuu sheegay in dalka magaalada Addis Ababa inay ku nool yihiin dad Soomaali oo gaaraya 100 kun oo qof haddana ka badneynba marka 100 kun oo qof waxay doonayaan waxa weeye damaanad qaad nololeed bay rabaan damaanad qaad casaadan oo kugu salaamayaa damaanad qaad nabadgelyo rabaan jirkooda iyo naftooda iyo hantidooda in la damaanad qaado la badbaadiyo markaasi dadka soomaalida ee meelaha kale deegaanada kale ku nool ay ugu noolaadaan si xor ah sida Itoobiyaada kale ama shucuubta kale waxa loo baahan yahay maamulada halkaa jira in is-afgarad laga sameeyo oo dadka la isku soo dhaweeyo oo dadka la mideeyo marka fariinta madaxweynuhu bixinayayna taasay u badneyd inteeda ugu badan intaasay ahayd waxaan filaynaa maanta SRTV waad ka daawan doontaan iyada oo faahfaahsan marka intaasi maan idiin sheegayaa iminka waxaan maraynaa meel la yiraahdo jasiirada san maraynaa wixii intaa ka dambeeya iminka waxaanu soo noqon doonaa magaalada Baardhaar safarkeenu saas u socon doonaa insha allah hadaa arkaan waa madaxweynuhu samayay oo dadka kala sheekaysanaya weeye Mustafa Jibriil waan kaa gaarsiinaynaa walaal shukriya Mukhtar Cali ma ah marka dadkii nala socday iminka waxaan u dhownahay meesha jasiiradihii magaalada Baardhaar ahaa ayaan u dhownahay baabuur baalka lagu diyaariyey baabuurka dadka wax ka raaci doonaa baritoola waxaa si rasmi ah u furmi doona shirka wada hadalka qowmiyadaha Soomaalida iyo xabashida erga fara badan oo qowmiyadaha xabashida ka kooban oo meelo kala duwan ka yimid baa isugu yimid magaalada Baardhaar oo lagu sugayaa jigjigana waxaa ka yimid oday dhaqameedyo qaybaha